kulanti wacana wanaagsan daawadaal dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog donaad kala socoteen beedka youtube-ka caasimadda jeneraal xariirin soo jeeda anigoo ah wardhere muhaataariqdiina waxaa ku beegan tahay 6/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg cabdiraxmaan cabdishakuur oo beesha habargidir u sheegay haddii la dilo cidda ay tahay in ay u qabsadaan sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socdo waxaad ku maqli doontaan soomaaliya oo ka qayb galaysa munaasabadda maalinta afrika qodobadaasi qodobo kale xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xog doon iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan danjiraha dalka soomaaliya u jooga dalka kuweyt cabdulaahi maxamed odowa oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha dalka kuweyt ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda ay ka qayb galayaan ee xuska maalinta afrika shirkan jaraa'id oo ka qabsamay hotel crown plaza ayaa guddiga qabanqaabada munaasabadda maalinta afrika kaga warbixiyeen barnaamijyada iyo wadamada kasoo qayb galaya munaasabaddan dabaaldega maalinta afrika oo ku beegan 8/12/2019 ayaa waxaa la rajeynayaa in dowladaha afrikaanka ah ee safaaradaha kule kuweyt oo tiradooda 30 ka badan tahay ay soo bandhigaan dhaqankooda iyo horumarka kala duwan ee wadamadooda ka socda waa tahay daawada dhegeystayaal weyna waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis iyo dhaleeceyn kala kulmay qaar ka tirsan culimada soomaaliyeed oo ku eedeeyey inuu inkiray xadiis saxiix ah ayaa sheegay in hadalkiisa laga bixiyey fasiraad qaldan cabdiraxmaan cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada nairobi ayaa sheegay inuusan marnaba inkirsanayn xadiis saxiixa oo laga wariyey nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuuna xaqiijiyey inuu rumaysan yahay saxaanshaha xadiiska oo uu nebiga ka wariyey saxaabiga abi saciid al qudri xadiiskan ayuu nebiga sallallahu calayhi wasalam ku sheegay in dumarka ay nusqaan ka yihiin dhanka caqliga iyo diinta kaasoo uu sheegay inuu isaga rumaysan yahay uuna yahay xadiis sax ah oo laga wariyey rasuulka sallallahu calayhi wasalam balse siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay inuu isagu uu dood ka keenay fasiraad ay xadiiskaas ka bixiyeen qaar ka tirsan culimmada si ay ugu liidaan dumarka waxaana sheegay inay jiraan culimmo badan oo islaamka soo maray oo qaba fikirkiisa ah inuusan marnaba nebiga xaqirin caqliga iyo diinta dumarka mar uu ka hadlayay cambaaraynta iyo xukunka ay ku ribeen qaar ka tirsan culimmada ayuu sheegay in culimmada wadda ololaha ka dhanka ah ay yihiin laba nooc oo culimo ah nooca koowaade ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa argagixiso ah oo banaysay dhiigga muslimiinta islamarkaasna dadka gaalaysiiya wuxuuna sheegay inay kooxdan kula dagaalsan yihiin khudbadiisa iyo aragtidiisa ku dhisan naxariista iyo wada noolashaha sidaas darteedna uu yahay dagaalka kala dhexeeyo mid ku wajahan diinta islaamka iyo macnaheeda nooca labaad ee ka falceliyay hadalkiisa ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa mushaar ka qaato dowladda lana dejiyo hoteelo loona adeegsanayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya isagoo ugu eedeeyey dowladda dhexe sida uu hadalka u dhigay culimmada uu sheegay inay dowladda adeegsanayso ayuu sheegay inuu ka aaminsan yahay inay yihiin culimmo ku shaqeeyo fikirka dowladda islamarkaasna fiirsado lacagtooda cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ugu dambeyntii beeshiisa u kala shaabar gidir u sheegay in haddii la dilo ay mas-uul ka yihiin madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare qeyre iyo taliyaha nabadsugidda soomaaliya faad yaasiin xaaji daahir oo ay tahay saddexdaas inay qabsadaan beeshiisa wixii soo gaara ama haddii uu geeriyoodo sidoo kalena waxa uu tilmaamay in saddexdaas mas-uul ay kusoo kacisay culimmo u shaqeysa si ay u xalaalayso dilkiisa waa taa daawada dhegeystayaal waxaan isu soo gaarnay qaybuu dambe barnaamijkeenna iminkana waxaan warbixin karna xukuumadda soomaaliya oo shaqada ka cebaysa mas-uuliyiin xiriir sarkaal waa tan warbixin ku saabsan warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda xasan cali qeyre wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyey bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaan dhigga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay intuhun dhanka musuqmaasuqa ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaano adag dowladdu way ku hayso guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka maaliyadda xeeraaliyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuqmaasuq baahsan oo dowladda federaalka soomaaliya ay aada ula yaabtay waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in 10 qof oo dalka aan ku sugnayn shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo xukuumadda soomaaliya
ayaa waxa ay dhowr jeer hore ay sidana kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa hana dhowr jeer hore baaritaan lagu sameeyay masuuliyiin dawladda ka tirsan oo eedo musuqmaasuq lagu soo eedeeyay dhinaca kale isbeddel ayaa lagu sameeyay qaar ka mid ah agaasimiyaasha waxaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib dikreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareey waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyay qaar ka mid ah waayaha wasaaradda agaasimiyihii telefishinka qaranka liibaan cabdi cali ayaa xilkiisa laga qaaday waxaana lagu bedelay faarax salaad daraar agaasimiyihii wakaaladda wararka ee soona ayaa xilkii laga qaaday isagoona xilkaasi loo magacaabay cali cabdul qaadir cali michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanaa sidoo kale agaasimiyihii radio muqdisho cabdifitaax daahir jeyte ayaa xilkii laga qaaday waxaana xilkaasi loo magacaabay yaxya cali faarax oo horey uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan radio muqdisho waxaa sidoo kale agaasimo waaxeedka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay mulki ibraahim maxamed agaasimo waaxeedka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay axmed faarax maxamed gaatamo oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana warqadda isbeddelkaasi lagu sameeyey ku saxnaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye wararka laga helayo gobolka galgaduud ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ahlu sunna ciidanka ahlu sunna ayaa isaga baxay saaki magaalada gurceel oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabri waxaana magaaladaasi si buuxda ula weegay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 12aad hay-adda nabadsugidda iyo sirtoonka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka gudoomiyaha degmada gurceel ee gobolka galgaduud ee ahlu sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyey bartamaha magaalada xili halkaasi uu dagaal kooban ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa ahlu sunna dhinaca kale ciidamada dowladda soomaaliya ayaa la wareegay magaalada dhuusa mareeb waxaana ciidamada ahlu sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen waxaana la wareegay ciidanka dowladda madaxda ahlu sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta inji iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyey looga hadlayo shalay ahayd markii ciidamada dowladda oo la socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ay la wareegeen degmada matabaan ee gobolka hiiraan kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhex martay labada dhinac xaaladda deegaanada ahlu sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka galgaduud iyo hiiraan ayaa kacsan iyadoo dowladda soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso ahlu sunnada ku sugan gobollada dhexe oo aan la ogeyn tallaabada ay iyana dhankooda qaadayaan laakiin waxaa lagu soo warramayaa hadda awooddii ahlu sunna ee gobolada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii ahlu sunna ay ku soo biireen dowladda halka qaarkoodna ay dowladda federaalka soomaaliya taageersan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriya ayaa waxa uu eedeen kulan u jeediyey hoggaanka sare ee ahlu sunna isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha galmudug waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka ahlu sunna islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee galmudug waxa uu ku eedeeyey hoggaanka ahlu sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in ahlu sunna ay ku yihiin dhismaha galmudugta cusub ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya in dowladda federaalka soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan ahlu sunna waljamiica ha yeeshee aan laga aqbalaynin in ay shuruuda ku xiraan dhismaha galmudug dhaqanka hadda ahlu sunna waljamaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho waxaan leenahay walaalayaalow ha barriiqanina jid fiicanaan ku taagnayn ha sababinina idinkoo mid yaroo idiin gaaro hobeen cidiiriya ku jirta labada afarood ku raadinaya inaad galmudug fashilisaan fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasu ahaa annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa
inaan ahlu sunna waljamaaca wanaagii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynayna, la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha laga siiyo qiimo istaahila galmudug ha lagu kala taga maaha. Madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah. cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la-aan ka dhex jirta, isla markaana xilligan aysan u baahnayn colaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha galmudug ay colaad ka soo ibaxdo halkaas, isla markaana ay ka aloosanto ahlu sunna iyo dowladda isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob, kuwaasoo kale ah: kow, in labada dhinac waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacan ka hadalka, wixii isfaham la-aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wada hadal; labo, dowladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada ahlu sunna, tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen ahlu sunna la dagaalanka shabaab iyo difaaca deegaanadaasi; saddex, ururka ahlu sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmaddii ay bulshada galmudug iyo tan soomaaliya ay u hayeen, ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfiirsocodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaanqaadi karin, ayuu warkiisa ku soo koobay cabdikariin xuseen guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug. Ugu dambeyntiina, magaalada dhuusamareeb wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ay madaxda ahlu sunna ka diideen in ay ka baxaan magaaladaasi oo ay u baxsadaan baadiyaha magaalooyinka Guraaceel iyo Dhuusamareeb, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka ahlu sunna ay doonayaan in baadiyaha gobolka Galgaduud ay u baxsadaan halkaas oo ay doonayaan in ay iska soo abaabulaan oo ciidankooda ay ugu yeeraan, kadibna ay guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalooyinka hadda ciidanka dowladdu ay la wareegeen. ahlu sunna waljamaaca ayaa u muuqanaysa mid markan awooddeedii haadaan ay kasii dhacayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka ugu badnaa ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraaceel, isla markaana meelihii ay ku xoogganaayeen ciidanka ahlu sunna ay haatan la wareegeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waagaga daawada dhigaystayaal guud ahaan waxaan sinooyay barnaamijkii xogdonaad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada Janaa, fadlan hadii aad bejka cusnay subscribe-na saaray si warbixinaan dambe ula socotaan maasinayeen.